xarunta GCPD ee magaalada Galkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa maanta lagu qabtay dood ku saabsanayd sida lagu hortagi karo gudniinka waxyeelaya gabdhaha iyadoo la adeegsanayo awoodda dhalinyarada loona badbaadiyo jiilka soo socda loogana hortago dhibaatooyinka raadka dheer ee uu reebo gudniinka waxyeelaya gabdhaha. Doodan oo ka dhacday xarunta GCPD ayaa waxaa ka qayb galay dhalinyaro arday ah oo isugu jiray gabdho iyo wiilal kuwaasoo la hor dhigay su'aalo ku aadanaa maxaad ka aaminsan tahay gudniinka, caruurta aad dhashay ma u gudi lahayd, iyo sida loogu hortagi karo. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadashay Faadumo Xasan Cabdille oo ka mid ah howlwadanada xarunta GCPD. Maanta waxaynu isugu nimid gudniinka dhibkeenaha ah ee naafeeyey haweenkii iyo gabdhihii inaynu dood wadaag ka yeelanno. Waxaad tihiin dhalinyarada maanta ama aabbayaasha ah ama u socda inay aabbaha noqdaan, iyo dhalinyarada hooyooyinka ah ama u socda inay hooyooyinka noqdaan. In badan oo idinka da'diina ka weyn ayaa laga hadlayay dhibaatooyinka uu gudniinku leeyahay. Waxaan u malaynayaa marka inaad ka dharagsantihiin. Inta soo martayna way ka warqabaan, inta aan soo warran marayna way ka warqabaan. Jiilkiina aan maanta jooga ee garaadka iyo caqligaba ka koray oo cilmiga Ilaahay siiyey ayaa waxaan u baahannahay, bal inta maanta u joogta ee aan weli loo maxay dadiisheeg loo qalab qaadan, iyo inta dhabarkiina ku jirta, iyo inta intiinaan saaxiibada ah la tihiin, ya ma u malaynaysaan intaa haddaa badbaadisaan in jiil badani badbaaday? Ma u malaynaysaan? Ya maanta doodeenna waxa weeyaan marka gabdhaha maanta jooga oo yaryarka ah oo idinku aa dhasheen ama walaalihiina ama qaraabadiina iyo inta aad dhali doontaan ee maanta aan ifka joogin sidii aynu ku badbaadin lahayn. Maanta waxaan doodeenna waxay saaran tahay halkaas. Intaa kadib waxaa la gudagalay dooda iyo aragtida dhalinyarada ee ku aadan gudniinka waxyeelaya gabdhaha. Waxaan ka aaminsanahay runtii taatanba inuu strong yahay, uu khaldan yahay, ha la gudo, laakiin waxaa jira qaabo badan oo kala khaldan oo haddana sii kala khaldan ayagoo asaga dhan uu khalad yahay. Haddana khaladka markii la fiirsho waa isla sii kala khaldan yahay. In la jarjaro oo sidii inaad neef qalinaysa qeybba mar jadid, dadama taas wax macquula ma aha. Ragga hadda jooga biri aabaad noqonaysaa, haddana walaal baa tahay. Hooyo hadda waxay ogtahay malaa waqtigeed way qaadatay. Dabcan hooyo wayna dhashay, dhib bay nala soo martay, dhibta ay nala soo marday annagoo wada dareemayna hooyo dhibta ay soo martay. In aan waxa la dhaho aad dareentaan adinkuna walaashiin dhibka ku dhacaya. Waqtigay caadadu ku dhacaysa xanuun bay dareemaysaa, waqtigay foolanaysa xanuun bay dareemaysaa, jir ka mida jirkeedi baa la jaraa, xanuunka ka maqan xaggee buu jiraa. Ra'yiga aan ka qabo waxa weeye in gabdhaha waxa weeye sida khaldan loo gudo horta aad iyo aad wax sharciga banaan maaha. Sharcigu wuxuu baneeyay gabadha sida wadaadowaan ugu jiraan, dabdowaan ugu jiraan. Dee waxa weeye gabadhu waxa weeye suug salaal soo xadiis ku sheegay waxa weeye gabadh in la jarjaro ma banaana, sida wiilko kale inta yartaa gabadhii hore loo sheegayse kale qaab ka mid aad ugu aan dhib lahayn baa loo mariyaa say sheegtay kitaabta Qur'aanka ku yaala. Laakiin waxa kale Fircoonga waxa keenaysa qisin ogtiinba niriya Fircoon wuxuu ka yimid ayaa gaalkii weynaa Fircooniga haku halkaas ka timid. Waxa waa dhaqan soo jireen ah, laakiin dadkaas waxaa la dhihi karaa jaahiliin bay ahaayeen. Nagu jaahiliin miyaan ahaa? Waa may dad wax bartaanaa sooma? Qof kastana wuu ogyahay dhibaatooyinkiisa. Haddaad ogeyn, haddaa maanta wiil tahay aad leedahay, aniga ma ogi. Walaashaabaa martay, hooyadaabaa martay, xilliga caadada oo xaydka ah way maraysaa, dhibaatay maraysaa. Xilliga ay dhalaso dhibaatay maraysaa. Waxaa laga yaabaa dhibaatada marka ay dhasho inay sababto inay dhiigbax u dhimatoba. Waxa maxaa sababay? Waa jatarkii la jarjaray. farq weyn kan sunniga aan waa qabaa, haddana caruur dhalana oo Ilaahay siiyana insha allah labada waxaan ku samaynayaa kan sunniga, laakiin mid Fircoon lama aadiyo
هذي معناها فرعون اللي بعدين كسوله هي الدين تونا أيضاً قبيل إن معناها الود رغمه وحن له هاي كرقبة هاللي قد أيو هاللي قد تشيو إن كره هذا إن كره معناها إنك أنت نعم بمشي كم سورة وش التجوات كأنه يو يمكن ولوك ذي كم له ذي ولوك ذي إن كيو حلقيا بقيتين أو قديتين كم له مش فريا مركب حلقيا هاي والعروتين بالعروت أيو بالسيب الدادية كله والله يعني لا شيء أنا كون هاي بنين كلو مسمين صوت لو اسمعنا واحد هاي دوالد كوكبر روسين وأول كوكبر روسيني أرنتان وميسن وين بس هذا وأقوم يجراد علم أقربي واحد من والوجي أفكتي دوات إلى هينه ده هاي دي هاي والوقتها لكن هاي دي أنور وين ده ويسكس من كده ومعقوله ده هذا وروس اسمعين وأبي يسمع حلال حال مركب مدوا مداس مدلوا وآه بنين كمل زكدا يا مس سنها بمتك سنها بلو كعام سن فرعونية بس قبل جسوا زكدا يا سببنا أنا واحد به لا هبل إسكندريه. أو وياش وحي لهايين إن أنا قصعدنا لتشوبو 2022 مرتين إن الله قد يبدانا مرك إن شاء الله إنا فهم إنسان ورتين يعني جنا فكر كان كقبل وحوي هاي وادي بلوج إنسان يدوم مرك سوماليات وادي بلوج إنسان يقبر والبا سوماليات قبر والبا سبالي نحالي هاي. ده برارو أو أنت هنا هذا ما يشفى دلها بعضهم كسماعن ما أنت متلينا. عبد الناصر محمد علي متلان تي في قال قايو.